Somalia, hanno ragione. Somalia, hanno ragione. Somalia, hanno ragione. Gal. munaasibad lagu xusayo maalinta Soomaalida ku weyn ee 26ka Juun. Munaasibadan waxa ay ka dhacday hoteelka Africa Sofras ee Soomaalidu ku leedahay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Waxaana munaasibadan soo abaabulay Cabdinuur Sheekh Cali oo ka mid ah dhalinyarada muddo dheer ku noolaa waddanka Turkiga isla markaasina wax ku bartay. Intii ay socotay munaasibadu ayaa waxa hal mar loo istaagay heesta calanka iyo waliba qaranimada Soomaaliyeed. Waxaana geestooda iyaguna ka soo qayb galay munaasibadda mas'uuliyiin ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, iyaguna dhammaantood si wada jir ah hambalyo ugu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu hambalyeeyeen weynida iyo weliba qarannimada 26ka Juun. Dacwada ugu horreysa halkan inaan u dabaaldegayna riyadeenii 26ka bisha Juun waa habeen farxad leh, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen aan shucuurtiisa iyo farxaddiisa qalbiga ummadda Soomaaliyeed aad ugu weyn, aad iyo aad aan ugu farxsanahay. Ay waajib tahay qofkasta Soomaaliya inuu dabaaldego habeenkan, magaalo waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ankara. Waxaan u dabaaldegaynaa 26ka Juun. Maanta Soomaali aad iyo aad qiimo loogu leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiga, dhammaan ummadda Soomaali weyn oo dhan waan salaamayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waa habeen inagu weyn markaad eegto, waa habeen qaaliya inagu ah. Waa 26kii Juun 1966 oo kasoo wareegtay lixdan guuradii. Marka waxaynu u dabaaldegaynaa waxa la yidhaah xilliyada xorriyadda, innaga 26ka Juun Jabuuti 1da Luulyo waxa la yidhaah xilliga xorriyadda la yidhaah intaa. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa, geero weyn bayna gelisay, wayna xusuustay xorriyadda wax qaaliya weeyaan. Dhalinyarada reer Ankara iyaguna soo dadaalay ee ka qayb qaatay inaanu xafladaha qabsano, aad baan ugu mahadnaqayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waa maalin inagu weyn. Waxaa kaloo inoo soo socotay maalintii 1da Luulyo isku darkii labada gobol ee ku midoobay Soomaali Jumhuuriyaddii Soomaaliya. Marka waxaan leenahay taana waynu u dabaaldegaynaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Rashiid Guuraya. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Ankara. Hambalyo ayaan leeyahay Soomaali meel kasta oo joogtaan, adduunka dacalladiisa meel kasta oo joogtaan, Soomaaliya gudaheeda dibaddeeda hambalyo ayaan leeyahay, khaasatan dadka ku nool magaalada Turkiga, khaasatan magaalada Ankara. Waxaan leeyahay hambalyo. Kulligeen waxay noo tahay habeen xusid mudan, farxad mudan, kulligeen aan u dabaaldegayno hambalyo mar labaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyadda magaalada Ankara. Waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada lixdanaad ay kasoo wareegatay markii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed calan Soomaaliyeed laga taago. Waa maalin runtii aad u qiimo badan, waa habeen runtii qof walba uu dareemi karo shucuurta. Waa habeenkii Abwaan Cabdullaahi Suudaan Timcad uu yidhi sareeyo munsqaamu aan siidu yahay eegne ka nasiib ka nasaar, oo markaas magaalada Hargeysa gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya laga dejiyey calankii gumeysihii Ingiriiska lana saaray calankeenna quruxda badan ee buluuga ah ee shanta geesood dhexda ku leh. Marka waa maalin qof kasta oo Soomaali ah ay ku weyn tahay, haddana middaan way ka duwan tahay sababtoo ah 60 sano oo runtii qof ka bini'aadanka da'diisa markii la fiiriyo dadka muslimiinta ah ee xilligii nabiga sallallahu calayhi wasallam ee xilligiisii oo dhan ay 60 ku ekaayeen. Marka waa da' runtii qofka uu ku qaangaari karo wax kasta ku mudan karo. Haddana 30 sano aan annaga Soomaali ahaan aan kala burbursaneyn, aan kala maqneyn. Marka waa sanad la rajaynayo isku imaansha iyo in laysku soo dhawaado. Marka farxad ayay noo tahay annaga marka ka jaaliyad ahaan aan kara maadaama aan ku noolnahay. Waxaa noo saamixi waayey in kulan intaan ka ballaaran aan yeelano
ee coronavirus ka adduunyada dhisaamay annagoo marka ilaalinayna shuruucyada iyo nidaamka ee dawladda soo dejisay gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ah social distancing ama social masafeega iyo in la xirto maskiga annagu ku dadaalayno dhowr wanaagsan ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel waliba joogan hadal badan yahay ma buuxsho inaan hadalku ku dheeraadana ma rabo waxa leeyahay Soomaaliya miraska booni ilaa ras xasayr meel waliba joogto adduunka dhinacyadiisa iyo maartay meel waliba ka joogan xamidowaano hamidowaadaan oo maartay suumaadaan walaaltimadoodii dadnimadoodii yahuudda dad ka tirayar adduunka ma jiraan laakiin maanta in adduunka iyaga maamulo waxay sababta in noqotay in isu imaatika iyo iskaashiga iyo maartay iscaawinta iyo walaaltinimada ka dhaxaysay ka dhaxdooda Soomaaliya maanta geeska Afrika oo aad ugu yar ay maaragtay geeska ugu ma taqanay food lagu soo hayaan cadawo fara badan haday san midoobeen sida ugu dhaqsiya badan aan ugu cunayaa marka laakiin hadaanan mid hadaan midowno oo walaalana noqono isku kan isku tashano cid maanta naga awood badan mid jirta duuta aad iyo aad u maasantiin marka go horeysa waxaan u hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Turkiga ummada Soomaaliyeed ee joogta sida dadkii qabanqaamiyay arrinkana si gaar ah ugu hambalyeynayaa sida gudoomiyaha iyo kooxdiisa kale waxaan leeyahay waa habeen weyn waan habeenkii calanka laga taagay Hargeysa waana arrin Soomaaliya dhan tan u dhaxayso waa habeenkii uu agwaanti macad yiri sareyo munasqaamo sidoo yahay aan eegne ka nasiib ka nasa marka waxaan ku leeyahay fantasiyuhu waa shay jaaisa waa waxa loo oran karaa waa shay nolosha kamida oo lagu macnihi taariikhda koow ka ah caawade garanaya oo garanaya nacasna loo sheegi maayo habeenkii tay wax la wada ka joon habeenkii gobolada uu qoray amba Soomaaliland loo jira Soomaaliland protectorate ingiriisku maxmeed uu ahay ay gumaysihii ka xorowday dabadeed calankii xurriyadii qaadatay markii dambada 1 Luulyo dhala madoobay walaalihii koonfurta ee ahaa Italian colony marka habeenka waxa leenahay waa habeen umada Soomaaliyeed qaali ka caa waxa laga xusay miraas Cambodia ilaa iyo waxa laga xusayaa loo yaacado marka waxa weeyaan umada Soomaaliyeed waa umad qalbigoodu isku furan yahay waxaan leenahay siyaasiyiinta maanta halkii siyaasiyiintu ku socdaa ilaahay ka cabsado waa naarkaysan anagoo joogno qurbihi san isku sahloonayn inaad eere naga tahay waxaan dhex wadaan umada Soomaaliyeed ilaahay qalbigooda ha soo mideeyo oo ha isku mideeyo guul iyo gobnimo Soomaali ha noolaato waxaan leeyahay dhalinyarada oo jiilkan soo koraya oo la dardaarmaya dadkii hore way taqabeen qabiilka la iska dhaafo qarannima shaqeysa dad iyo dal waa intaa ka dhigatid calankiina iyo dadkiina in ku sugaya xana la yarnay yar hore loo soo daa laga tanaasulo qabiilka hore loo soo Zakariya Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somnews Ankara